munaasabad markaasi lagaga hadlaya arrimaha la xiriira tahriibka iyo qaabka lagu hortagi lahaa oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNCR iyo sidoo kale dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonya loo yaqaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faisal Fiifa ayaa ka warramaya. Dowladii xidhiidha gudaha Hargeysa uga soconaya barnaamijyada kala duwan ee loogu talagalay in daayirta Soomaaliland lagaga wacyigeliyo dhibaatooyinkii sidoo kale rafaadka ay kala kulmi karaan tahriibka haddii ma isku dayaan inay beegsadaan oo maalmihii ugu dambeeyay lagu qabanayay qaybo ka mid ah dugsiyada sare ee dalka, jaamacadaha iyo sidoo kale goobaha barxadda ee daayirta isugu timaado. Barnaamijyadan oo wadajir isaga kaashanaya hay-adda UNHCR iyo sidoo kale dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonya ayaa gelinkii dambe ee shalayna lagu qabtay barxadda weyn ee hore ee garoonka kubadda kolayga ee timaada ee Fres magaalada Hargeysa, halkaasi oo boqolaal daayira ay soo buuxdhaafiyeen kuwaasoo si weyn u dhuganayay barnaamijyada iyo sidoo kale maadeyska halkaa lagu soo bandhigay ee si dhow uga markhaati kacaya islamarkana loogu hogadsalaynayay rafaadka xooggan ee taariibku leeyahay xilliga lagu guda jiro. Waxaana barbilow halkaa ka hadlay islamarkana sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda gaaraaneed ee kulamadan ka leeyihiin Cabdirashiid Ibraahim oo ah sarkaal ka socday hay-adda UNHCR. qaybaha kala duwan qaasatan dhalinyarada inaan wacyigelin ku sameyno oona u sheegno khatarta ay leedahay taariikhdu, aana gaarsiino aan u sheegno khatarta ay ku sugan yihiin arrimaha taariikhdu. Soo aniga hadal ma sii dhammaynayo, ma sii badanayo, insha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhegmaxaan leeyahay dhegeysi wacan, insha allah wixii aad maanta meeshan aad ka fahantaan ama aad ka maqashaan waxaan iga rajaynaya inaad markaa laabataan xaafadiina ama qayaartiina ama asxaabtiina inaad naga gaarsiisaan aan noqotaan kuwo ku dhiirigelisan insha allah arrinta ayada. Shukran jaziila. Emkudu waxay ibnu halkaa ku soo bandhigay ciyaaraha qalaamrogodka kooxa ku carbisan iyo sidoo kale kooxaha maadeysku dhankooda soo bandhigay jilid iyo qosol si dhow uga markhaati kacays rafaadka daayirtu kala kulmaan tahriibka. barashada masiibadu cilmi buuro weeye buuga iyo taariikhaan isaga qoraayo waadidowka nololeed hadday maanta baan tahay baritiga midkee shalay bini aadmi tabaya baabkii xayna weyn taa badan noogu hoobtee garashada bukaankaa goormaa laga bogsanayaa waxay garan balaayada middaad bahoraheediiya ugu tagta darteede badelkeedu yaafiyaa makaaga meelay dhuxsiday dushayaarag habeen goobarkii tegay gudcurbaaga soo rogay badelku waxa weyn lay mawjuduhu bulxamayaan dusheed wax naf saarani ma badbaado dhowrba duufaanada babinayaa markay bilad ka siiyaan allow beer la xawsug maa baalashiisa maydbariga xuudka iyo aarbadeedka u heshaday waalid beer nugul yahay ishii buurutay lamasiga sabiir buuxin kari waa hooyo barwar kama helin allah ilaahay noo gargaar. joogto oo bal lagu yidhi kaoran xaaskaada laba heshaan kaa soo haysanaynaaye ballasiisi dee bal ma siin kari lahay xaqiiqda wallahi maa siiseen ballasii xaaskaaga lut leeyahay laba habeen baa soo haysanayaa keligaata malaha ma alaabbaa sabab uu ka qaadanayo mise washaad uu ka ammaanaysanayo maaha waa xaaskiisa waridiisii malaha uu qabay isagu kama qabsan karayo lamana hadli karayo wallahi waa la buqtami karay already waa laga kaxaysa bilnaag si laga kaxaysana hore adigana baadisa loo soo eegan mala hadda xabad murtaa kaga fanlay rumaanti marka walaahi liiriya uma horta horumada la sheegay qaaradan oraba ee loo yaaxayo walaahi billaahi tallaahi uma qalanto wanday oo liiriya ku sugan tahay wanday aan liiriya joogto waxay la dhigantaa adigoo
فوصلنا كسرهم بالمعلوم كل واحد العين قرانت كنا وحالك كل انك سواب برئيس امر كان خطبتك تشديي injineer umar usmaan miigan agaasimaha fulinta dalalka dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland runtii aafada tahriibta khataraha tahriibtu ay leedahay iyadoo ay wada ogsoonahay inta tahriibtu ay runtii bulshadeena saameyn xun ay ku reebtay kuna leedahay runtii tahriibtu waa aaf qaran bulshadeena reer Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada waxay ku haysaa aaf qaran runtii kumanaan iyo boqolaal dhalinyaro ah ayaa sanad kasta runtii wuxuu hayay ka taga dalkeena fikirro khaldan daraadeed runtii kuwaas oo in badan oo ka mid ah runtii nasiib darro ay ku nafwaayaan saxaraha ama runtii ay ku halaagsamaan runtii badaha tigana runtii waxaan aaminsanahay inaynu kobanay korornay runtii waqti isbeddel badan uu muuqdo ay tahay dhalinyaradu ay wax aqoon yeesheen sidaas oo kalena ay runtii maanta ay kala garanayaan waxa dan u ah iyo waxan dan u ahayn si kooban soo dhawaada mahadsanidin waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa runtii xiriirka kubadda kolayga oo runtii noo suurtageliyay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa.